مالك أمروني كريستيكم الرابي حق الرافين أتبسروا قلبي لنتا حكو راني يا مانكا عمروني كريستيكم الرابي حق الرافين أتبسروا قلبي لنتا حكو راني يا ربح كاينه حق الرسم
Indodero Group of Companies shirkadda Indodero waxay ka kooban tahay qaybaha soo dejinta raashinka badeecadaha iyo shidaalka import and export waxaana shirkadu laama ku leedahay Hargeysa Burco Berbera Wajale iyo Diridhaba warshada wax soo saarka Tayda Indodero waxaad ka helaysaa tayadeedu sareeyso sida Tayda Asma Star Anisa oo ka kooban 100 gram 80 gram iyo 100 gram waana Tayda loo amaanay maydista dharka maxjirka wadaniga Indodero shirkadda Indodero waxay kugu bishaareynaysaa maxjir tayadiisu sareeyso ay joogaan dhaqaatiir takhasus u leh shaqada ay hayaan oo isku jira ajnabi iyo muwaadiniin maxjirka naaxinta iyo tayinta caafimaadinta xoolaha ee Indodero Indodero Real Estate harunta suuqa adeega casriga ah ee Indodero Mall waa goob casri ah oo aad ugu horeysay laga furo dalka waxaana ka helaysaa adeegyada shaashada ku qoran shirkadda Indodero waxa kale oo leedahay hoteelo iyo dhismayaal lagu talagalay shirkadaha hay'adaha iyo faamiyada hadaba kala xidhiidh telefoonada shaashada ku qoran wixii faahfaahin ay dheeraada shirkadda Utudaye Telesom bal ogaada shirkadda Telesom ayaa waxay dadweynaha ku bishaareenaysaa inay ku sameysay qiimo dhimis aad u ballaaran hadaba ku hadal $1 15 daqiiqo oo dibadda ah gaar ahaan telefoonka leenka wadamada kale UK USA Canada Sweden Denmark Norway Holland Germany France Italy China Malaysia Thailand Turkey Russia New Zealand Switzerland Belgium Australia, India, South Africa iyo Ireland. Kula hadal iyana $1 15 daqiiqo oo dibadda ah mobilka wadamada iyaguna kala ah Canada, USA, China, Malaysia iyo Thailand. Waxa kale oo inta ku dheer inaad kula hadli kareyso $1 5 daqiiqo oo dibadda ah mobilka wadamada kala ah UK, Sweden, Turkey iyo Russia. Waxa kale oo Telesomay ku sameysay qiimo dhimis aad u ballaaran oo dalka gudhiisa $1 ku hadal 200 daqiiqo saacadaha 10ka habeenimo ilaa iyo 6da subaxnimo. Soomaaliya iyo Puntland ayaa iyana qiimo dhimis ku sameysay shirkadda Telesom waxaana kula hadli kareysaa $1 20 daqiiqo. Ka faa'iideyso qiimo dhimista ugu ballaarneed ee ay ku sameyso shirkadda wadaniga ee Telesom. بشارة دوينو Safeway Travel and Tourism Agency و شركتا دولتانا دا ايه دلحيسكا دولتان رميسو وحنفتا دا ديبيو ديهال كديري هاي دانكا لغو هباوا Safeway Travel and Tourism Agency دايران تسعود كانا سيدا هاد لديبشي بدا دمع دوينيو بورها دحدو دا لقصة اوغا قد بيسا لين عيادة دلحيسكانا بيرا دارب كوياليو نلقا ودا عقارانا دايها ارونيو لبها تعلاتي لقصة كود دلقيسا كورا سيدا لديبشي هذا يقدر ما يشتران إيداي هو شعلاستان إلى دورة إلى دورة.